halkani waa telefishinka CBA ku soo dhawaada barnaamijka sooyaalka taariikheed ee 26ka Juun oo loo dabaaldegi doono sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliland ay xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Barnaamijka waxaa martay ugu ah siyaasi Rugu Cadaaya Cabdillaahi Cabdi Haaji Cumar Xirsi oo ku magac dheer siyaasi Cabdillaahi Jawaan oo inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo taariikhda Soomaalida. Cabdillaahi ku soo dhow telefishinka Bariga Afrika. Su'aasha ugu horeysan Cabdillaahi ku weydiin doonaa waxa ay tahay intii aanu Ingiriisku imanin Soomaaliland, ujeedooyinka uu ka lahaa maxay ahayd inuu Ingiriisku Soomaaliland imaado? Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Marka haddaan historiga Soomaaliland haddaan dib ugu noqdo, waa history taariikh gun dheer. Bariga Afrika ama Afrika baa halkii diinta Islaamku ka soo gashay ee ugu horreysay waa Soomaaliland. Waxay ahayd Sayla markii diinta uu Rasuulku Madiina u haajiray ee uu ka baxay Maka, iyadoon diintu Maka gaadhin ayaa asxaabtii qaar ka mid ah Jaafar Abu Daalib ay Quraysh yeeriyeen isay qaxoontay ayaa usoo tallaabay halkan. Marka wax Soomaali la yidhaahdo meesha may deganay, laakiin waxay u yimaadeen boqorkii Itoobiya, waxay kasoo degeen Sayla. Sidaad ogtahay masaajid qiblateyna Sayla ku yaalla. Qiblatey waa markii Qudus loo tukan jiray, deaan Maka loo tukanaan, Ilaahay waajibin Maka loo tukado. Markii dambena waxaa loo bedelay Maka. Laba meelood buu ku yaalla masaajid qiblateyna. Hadda intaan anugu ogahay wuxuu ku yaallaa Madiina iyo Sayla, waa Soomaaliland, waa halkii Islaamku ka soo galay. Markii dambe Islaamku, markii xukunkii dawliga ka dhashay Geeska Afrika, Abasiiniyo taariikh weyn li marka laga reebo Itoobiya mar dambe la sameeyey, meesha ka bilaabantay dowlad jirta Geeska Afrika oo Islaamiga waxa weeyaan Sayla. Ifaad baa ugu horreysay qoys la yidhaaha maaragtay Dinist, walaashma Dinist oo ehelubeydkii soo jeeda Caqiil Abu Daalib faamiligiisii ka soo jeeda reer Abu Daalib ayaa maamulka qabtay. Raggii ku abtirsada waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Kawniin, Sheekh Isxaaq. Maamulka halkan uu ka bilowday, ifaad waa la jebiyey iyagoo ilaa markaa Shawa Islaamku qabsaday xaruntooda. Shawa waa sababa xarunta Islaamka marba ahayd, waa la soo jebiyey. Halkan dhowr imika la yidhaahdo Awbarkhadle. Awbarkhadle waa Sheekh Yuusuf Kawniin. Waxaa weeye Sheekh Yuusuf Kawniin waa sheekhii gaarsiiyey diinta Geeska Afrika ama Afrikadaba. Markii dambena u gudbiyey dalka la yidhaah Sierra Leone, Maldives, markii dambe Faarisiga ilaa Indonesia iyo Malaysia iyo halkan ay ka gudubtay. Marka waxa weeyaan runtii waa marinka cid waliba kasoo gelisay Sayla. Markii dambe Turkiga ayaa la wareegay, markii dowladda Islaamka cudbaaniintu dhalatay, Turkiga ayay markaa hoos timid Sayla iyo maaragtay intan waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliland la yidhaah. Marka maamulkii Turkiga ku xigay, Turkiga markaa waxaa wakiilka ahaa masaarida, masaaridayna xukumaysay. Dagaalkii koowaad adduunka markuu dhammaan, intaan u dhammaan ayaa 1884-kii Turkigu uu ka baxay dagaalkii mahadiga ku socday Suudaan, meelo kale wax kaga socdeen. Turkigii maaragtay dagaal baa kacdooman carabtii lagu diray baa jiray. Marka ciidamadii Turkiga uu ku qaaday marka waa 1884-kii. Ciidamada Turkigu wuxuu kala baxay herer saldhig weyn bay Turkiga gacanta ku hayay, Soomaaliland bay hoos imanaysay, Sayla iyo Berbera saddexa meelood bay deganaayeen. Biyaha imika hargeysa laga cabo Berbera Turkiga geliyey, kuwan laga cabo Sayla iyagaa geliyey, hererna iyagaa fadhiistay gidaarka way ku wareejiyey. Markay ka baxeen meesha way banaanaatay. Marka intaanay ka bixin waxaa yimid niman badan oo sahamiyaal ah oo Royal Geography Society-ga Britishka amba Great Britain nadra ee ka socday, oo sahamiyaal oo layidhi adduunka gasiirad yar bay ku noolaayeen, meel aynu wax ka faa'iidaysano soo sahamiya. Nimankaasi waxaa loo tababaray kulli military bay ahaayeen, dadku ma aqoon, dalxiis bay sheegan jireen. Markaa military bay ahaan loo soo wada tababaray geography iyo inay aqoontan adduunka dhul kasta loo sahamiyo amba loo baaro. Niman dalxiisa amba ugaarsi u yimid ayay iska dhigi jireen. Kii ugu horreeyay waxaa nin ka yimid gobolkan imika, Jirtaniya la wada jiray, imika Puntland,
siyaasi Cabdullaahi intii intan calanka
أني بقرتويد إنجليزي كقاعدة أن بلشدي كده قنيد سومالي لان واحد شري هشيسير دورة أو أنت أنا إنجليزكو إيمانين أيلا جلان بلشدي كده قنيد ديجانة السومالي لان هشيسير ده سمحت كحسوستها هشيسير ده وحال الله جلاي قبائل كي سومالي ده حي بحد ديجانة غير والله هالقصو قالوا ما كان سومالي ده وكيلالي وديال بلشري بربرة وديال جادان ونهاي غير باكو قرن وديال غير كادان نحن كوليش دل كيجا إن هذا نوع إلى لسه بروتكتريت بين إنه جميسي من أناين تذكر أن يرد ما جميسي يو كولني وي يو بروتكتريت وي كله دوي مركا محمد إلى عليه ولا إني إلى لي نجا إن نجا إلى لسه عدو دي بدي نجاي ما ده إشي اسمه الله لقالي إشي اسمه مركا بيل بيل بيقول لك الصيحة ده بيلي كده وا إنتي مركا جاري هي بقى دوي لما قولون بان إشي اسمه جيلين بيشرب بان تا ee arab reer kale labaas heshiis ingiriis lama gelin beela kale Soomaaliland dega inta kale heshiis bay la saaxday ee marka iyagu way diidanay runtii oo lubaantan oo ki jira wiis tobe doobnaa dagaalmay Faarax Nuulo marka gabadha waa ingiriis talyaani ah mar way akay kam akay kan wife Britain ariga kale boobay inuu taaroon inimayo isa haajir oo diyaash loo yiri aan fasiinayo hadda niman islaadmi tiin aadan u bedki Soomaaliland ilaahay go goynay noodina galu diidi shifta lagu qoray labada qolo inta kale beelaha kale heshiis la galay marka waxa weeyaan runtii waa sheeko dheer marka waxa noqoto in lagu qabsado magarati lagu taliyo markii dambana xeerkii la galay magac Soomaali markii hawada ay isheen waxa la yiraahdo dalku waa iska toono de Soomaali arde Soomaali ma ingiriisiis weer beelba la galay marka qol magac Soomaali duu iska toodo oo dulki la soo celiyay leeyahay adiga aad la gashay ingiriiso Soomaaliyeed amba wqooyiga Soomaaliya British Protectorate Soomaaliya baad ka baxday ayaa laga waay meesha marka waxa noqoto reer aan la galay ciisa la galay samaro ma la galay ciidiba Saad Muuse aan la galay qaar ciisa Muuse aan la galay abar Jaala aan la galay abar Yunis ma la galay ciida gal aan la galay warse gali ma la galay way inta ku jirtay intaas ay labada reer baa ka maqla dhubaantiyo يا كلا الدجال ده كجسو هرتشي ده إنجليزكو إنه يمادو سومالي لان ده واحد سورتي أرتا دجال ما مرجعين رسيس تنس والله لا واحد دجال لا يلا هذا ولا سود ويو هل كني نقول كسو قال سامي ما صعبكم على طبع أو ربع لوكري هم لا لغة هذا ملك سويتي يعني يكون لا إلى إنه يكحيني مركب عيد بك ما هرتشي لكن تاريخ ده أنت لو جي هاي مركب كيجو هرية إنجليزكو وكانوا حيبها بربرية سيلة dagaal bay ku qaaday Soomaalidii waqtigaasi deganeyd dhulka Soomaaliland markab ugu horeeyay ma aha waa kan aan ku sheegay aan ku sheegay walaal habeenkaas ay weerareen markab kale loo dagaalmay jeey markab dagay baa jiray oo la yiri ninkii warka doon ninkan walashan ku leeyay buug buu waxa la yiri under the flag waxa weey geed buu calankii suudhay berbera nin quluha hadda nin kaliya dalma qabsada ama dagaal ma qaadi kara waa inaga la ila dagaalama ama in ka hortagno Soomaaliland ay la dagaalantay Ingiriis iyo nin kala toona ma jiro taariikhdan lagu heli maayo habeenka nimanka ay weerareen ay gartay ninkii aanu musnaa inay dagaalka ku weerareen bariga berbera markaas uba jirtay waa nin qoro la dagaalama ma jirin meelaha qaar kood way jiray resistance isdiidana galbeedka ee gobolka Awdal iyo Seyla oo markii xuduudka la sameeyay ay la dagaalamay ninkii Jarmalka engineer-ka ahaa ay dileen beelaha ciiso marka meel Soomaali si sahal Afrika baad arkay sawaaxilugu intaasay dagaal ku kuwiyay halku jiray suulu imisay dagaalay qowsaan maartay South Africa midal ka dhashay imisay dagaalamay wax weyn anagu nin Soomaaliyeed dagaal gumaysi diido lagu qaaday ma jirin waaba saabka loo tibay loo urkay raadadkii kaga tagay maxaa kamida maxamiyadii boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliland atiraadku wuxuu gudbiyay waxan maamulka la yiraahdo beelayno inaan nidaam dawli aqoon oo eelasha isku laaya daaqa isku laaya kullu isdugsada oo cadawga dibadda marka ay dawladda islaamiga jiray u burburay dawladda ifaad baa jirtay mid awdal baa jirtay oo ka dambeysay 200 kadib markii ifaad dhacday hadda dib axmed guruu abaabulay dawladdi boqortooyada heer baa jirtay mid dir ka dhisa baa jir laba ka dhisa baa jirtay mid waxa ka dhisnayd Ardasaba Shawo Islaamiga State baa jirtay dhogor kana jiro ay muslimku mar deganaa waxa soo dhawaa la jabiyay
waxaan jabiyay dawladda reer galbeedka ee kristanka axmed guule ciidii la dagaalantay wuxuu ahaa portugiis markaa ugu xoog weynaa hadba dawladda ugu xoog weyn ayuba ku soo duuli jirtay oo siin jirtay intay naga soo horjeeday gacan waxa uu gaaminayay Christopher Nagama oo Vasco Nagama ninkii helay ruudkan tagaa South Africa inta ka warkay Bafkurob Hindiya la inuu soo helay Vasco Nagama la oran jiray ninkaa Christopher Nagama oo walaalkii ah oo general ah oo 500 nin wato hubaysan qoryaha dhacay sita ayaa halka ku soo duulay dabeedna Axmed Guure kula dagaalamay isagii wuu dhintay Axmed Guure dhaawac maray Axmed Guure dhaawac buu dhintay markaas halgankii Axmed Guure jabay markaa dal marka la jabiyo waa daciifaysa markaa dawladdii jir oo dhan markaa Axmed Guure markuu baabay ummadii sorry way burburto way fariixun maamulka ma dhismin mar dambe haddana in Cabdullaahi Xasan markuu soo kacay waa dugdeenayna waxa ku soo duulay Talyaani Ingiriis Xabashi saddex afar dambe waa laga soo baxay iyo ciidamadii Soomaalida la qortay waxa jiro kale oo waxa la yiraahdaa niman hadla nimankan qoyiga degaa awooday ama isaaqa waday Ingiriiska may wadin nin magac reer kula dagaalamay in Cabdullaahi Xasan oo markii la waraaga oldaa wadaadka waa kaasii dabayshaday oo kiisana carabi u jawaabayay ninkii u gabay ayaa calidhu ilaa maxaa daaqilka xigi had kaga digan markaa eg waxa boqortooyadii ma jirteen 10,000 oo nin oo daraawiisha la dagaalamay uu soo diray boqor Ismaan oo dee imaka waa kuwa daraawiish la baxay magaceeda ma qaatay maa ciidamada Puntland Jowaari daraawiish baa la yiraahdaa raggii jabiyay 10,000 oo nin bay ku lahaayeen oo reer ah Warsangeli garaadkii Warsangeli 5,000 oo nin buu soo diray oo la dagaalamay daraawiishta waa 15,000 may dhicin dhulkan kale la dawaa Soomaalidanka waqooyiga meel 10 nin loogu diro magac reer amba suldaan soo diro la dagaalamay askar ay qorteen oo u shaqeeyso kuwii kaamirka oo halka koobka awrta buushara kuwaas umbay wati oo shaqaalaha oo de bishaar la siiyo laakiin haddana waxa la yiraahdaa iyagaa daraawiista jibiyo waana been kuwaasaa jibiyo la dagaalamay laakiin muxuu ka aaminsanaa boqortooyada Ingiriisku maxay bulshada Soomaalida walibna gaar ahaan Somaliland muxuu ka aaminsanaa wuxuu ka aaminsanaa wuxuu doonayaa inuu horumariyo dhiso maxaan ku yidhaahdaa jaamacado iskuulo u dhiso way diideen wuxuu ku aaminsanaa dad aan adag tahay in la maamulo maskaxdooda wax lagu shuban karo firifircoon wax arkaya aan rabaysmayn ayuu arkay marka waan u dugsanayo daniisan istaraatiijiga ee Maraykan inaan laga qabsado meesha uu joogo ciidankiisa caadan jooga saldhig uu qabsaday caadana inuu sabareega hilibkii halkan uga qaado intaasay ruudka faarisiga bariga fog iyo bariga dhexe iyo yurub isku xidhana inaan quwad kale soo gelin intaas uu ingiriisku faa'iideysan iyo u joogo haddii waan ku shaqeysanay wax dhibaato uma geysan jirin jaamacadu daba inuu way diideen jaamacaddii Hargeysa laga diidiyo sheekh laba midna waxa la geeyay Macquarie College wata Macquarie University marka Uganda waxbarasho inuu tago tii kale waxa la geeyay Imdurmaa waxa la geeyay Suudaan dhexdii inaan ugu horeeyay Suudaan baa loo diray markay marka waxbarashadan inaga dadkeena diiday wadayaasha diidana culimada diidana salaadiinta goorjooda diidana marka dad ogolin ma jirin laakiin wuxuu ku soo galay si sibiqa oo qiyaamo gudda ku soo galo markaa ku qabsaday dhibaatooyinkii laga dhaxlay maxaa ka mid ah markaa isaga laftiisa wallahi inaga dhibaato weyn oo ingiriiska noo geysto culture dhaqankeena ma faragelin banaanku inaga joogay talyaanigu waa cultural faransiiska iyo talyaaniguba dhaqankii aad u xagaleen inaga dhaqankii nadiifo ismayna dhex geli jirin wax dhibaato xagga culturekeena uga ma bedelin diinta ma faragelin jirin dhaqanka ma faragelin jirin wixii ku soo heshiiyeen ma ilaalin jirin laakiin ta weyn waxa uu runkii Soomaalidu ku heshiiyay Ethiopia u sii oo Soomaali lukii laga qaaday toogu inuu wataa inta shan gumaysi uu qaybsaday laba qaybood uu qaatay Ingiriiska Jubbaland iyo Soomaaliland Jubbaland waa gobollada koonfurta NFD iyo ku jiraan barna xagga la soo raacay waa sheega dheer iyo Soomaaliland Talyaani uu qaatay Italiya Soomaaliland Faransiiska Faransiiska Soomaaliland maad Djibouti Mareelligana waxa la siiyay boqolkii Ethiopia oo qaybsiga ka qayb galay dhulkan ballaadhan ee state-ka Soomaalida maanta lagu sheegay jigjiga laga xukumo intaasi Xabashiduna qaadatay
ugu dambeyn 1906kii 26kii June ay Soomaaliland xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Maalintaas Cabdilaahow balqaabkee ayay u dhacday. Dareenka bulshaduna sidee buu ahaa maalinta? Dareenka bulshadu maalinta iyo dareen ugu wanaagsan oo yidhi dowlad wanaagsan, yidhi diilo wanaagsan, xambaarsan oo farxad xambaarsan oo qof waliba quslaayo oo qof waliba wanaag iyo farxadkii ugu dambeysay uu taagan yahay ayay ahayd oo la wada heesayo. Waxaa lagu heesayay kulmiyaha la suray kadabaadha, kulmiyaha uu calankii Soomaali kulmiyay mideeyey. Waxaa lagu heesayay heesiba heesa ka qiimo badnay. Giddi waxaa laga sameeyey dowa Hargeysa, banki Hargeysa. Maantana waxaa lagu bedelay keeni baa la suray kadabaadhaha oo kulmiyadii meesha ka baxday oo ugu daniyadii baa meesha laga saaray oo waxa laga saaray Soomaalinimadii. Waxaana waxa abuuray dadka meesha joogay hoggaanka u qabtay Soomaaliya ayaa noqday dad aan gaarsiisnayn garaad Soomaali inay hogaamiyaan ambaa yahantaan oo Soomaaliland ahayd meeshii dareenka midnimada waday, dareenka fankii sugaanta waday, dareenka dadka kicinta iyo abaabulkooda waday ayaa laga dhigay hala dabar gooyo, laga saaray meesha. Markaas Soomaaliya oo dhan baa cudurkii iyo dhibaatadii ay gaadhay. Wax dambe oo tale isugu yimaada ma jirto. Marka midnimadii waxaa noqotay dal, innagu waxaynu ahayn dal gobonimo doonayo shantii Soomaaliyeed in la isu keeno doono innagu u tagno. Waxaanayna sii eriyey hawd markii lagu wareejiyey Itoobiya, hawdan Reseffe eriyey ee gacanta laga geliyey 1954 ayaa qof walba weerar qaatay in dalkii hal la mideeyo si aynu soo ceshino. Waxaynu u tagnay markaa meel reer qabaar isku haystaan oo 10 sano taliyaan dhisayay UN-ku oo dowladnimo la soo barayey. Wuxuuna reer ay ku dhiseen oo reerka aduu qaado guddoomiyaha baarlamaanka, aniga isii kan adna kan qaado taliyaha jananka biliiska, annaka militariga isii laba qoysa wax qaybsaday oon cid kale Soomaalina Soomaaliland ku fikiray meynu dhexgalnay. Markaa waa ku hongoomi innagana waan qaybsanay. Markaa khasaaruhu halkaasuu inaga yimi. Soomaalida 1000 ka xumaaday, albaqruu ku dhiba. Markaa waa ta keentay in dhimasho timaado, in dhaqankaagii la burburiyo, in dalkaagii la burburiyo, in dadkaagii inta la qabto la isku xulo sabsab sidaa loo mariyo baas. Markaa ceelashii la sumeeyey la gubo. Markaa Soomaalinimadii iyo dareenkii la waday, haddii Soomaalidu hal is-xoreeyay bay noqotay. Markii la is-xoreeyay sanad dhalatay, dalkii hore la soo wareegay dhulkii, wanaag baynu ku talinay. Anagu waxaan guddigii siyaasadda ka mid ahaa ee goolii dhexe. Markaa waxaan soo goosanay dalka haddii aynu gacanta ugna dowladda militariga dhacdo, shicibkii walaalaha la isku diriyay, wax kastoo laynoo geystay inaynaan aargoosan, isugu yeedhno walaalayno. Hadii shirkii berbera la qabtay, January bay dowladdii dhacday, maxamed siyaad hogaaminayey. February baanu ku qabanay shirkii ugu horreeyay berbera oo la isu kaalada dadkii culimada iyo inta birmageydeeda iyo culimada waaweyn iyo salaadiintii odayaashu berbera isugu keenkeena beeli Soomaaliland. Dadku shakisay meel la idlayn maxaa dhici. Wardada walaalaha isugu yeedhay ayaynu ku tashanaynaaye imikana waa nabad, dadkaa la isu furo, berberada kada u soo wax doonta, isku mid baynu nahay. Markaa waxaa lagu heesay gacalkii la maqlaan jiray geelba way isu ololaa, ummadda way is dhacyaacday. Wixii aynu yeelaynana buroho ayaynu shir ku qabsanayna bisha afraad April. Markaa buramarkii la isugu tegey, dawaaku ummaddu shirtay gooyay in dowladda 6-dii la soo celiyo iyadoon loo kala hadhin. Ma garantay saasay markaa Soomaaliland dib loogu soo celiyey. Soomaalina caybna mayna, de waxaynu Soomaalinimaan doonay markaan weynay, de teeni baan soo celin. Maanta heerka aynu marayno de dal dimuqraadi aynu dhisan, dal nabadaa dhisan, dowlad baa jirta, wax kastoo qaran leeyo lagu aqoonsado ayaynu leenahay. Wax inaga dhiman ma jiro. Institutionadii political siyaasadda, siyaasiga dimuqraadiyadii, ciidankii, lacagtii, basaboorkii, loo kala dabeyn, loo wan order, wixii oo dhan dowladda ugu qiimeynaya wuu jiraa. Soomaaliyoon maanta aadan aqalkaaga dalka xoriyad ku mari karina, caalamkii oo dhan lacag bay ku shubayaan, mana dhisayaan oo ciidan uma dhisayaan. Waa lugooya runtii, waa haan gunta ka dolasho wax lagu shubayo. Dadkii xukunka hayeena ma garanayaan. Tan oo dhisan oo dhisanta oo horumartay ayadoo ay lugta jiidaan. Jabuutina ula sementi garan kari waayeen, waayo Jabuuti. Ta waa kismaanugee hiil walaal waa ku yidhi. Ta hiil walaal iyo hiil wada dhaladba way Soomaaliland way siin lay. Laakiin ma garanayaan nimanka xamar jooga. Waxa weeyaan markaa waxaan anagu u soo jeedinayaa iyaga. War maanta labadii adduunka laga alla bari jiray ayaa geeska Afrika haysta.
أو قارئ أنت سومالي الدكتور أولي أبار ولا هو كتيرة أنت تشمل فدرة كيسكم قاعدة جودة هي دار الإسلامية ولا يردي الشباب أو بحضلك هذا وحسلوه جاي أي أنت الله غبطه سيدا باص الأمر أنت سيدي اللي يسكون حلو إسلامك يخستي سوق قاعدان وهوين ولا الشباب بحضلك حرينية الشباب سيدو لي قدتك وقول شيرك أي سومالي دولة كتيرة way adag tahay in lagu xoreeyo sababtu waxa weeye kuwa dawladda ku jiray kuwa soo gaajay kuwa amniga ayaa labada nin misna al shabaab yahay midna yahay xukuumadii marka waxa weeyaan way adag tahay waxa wanaagsan in dialogue wada hadal u furaan oo ilaahay waan heshiis baan ka raadinayna oo sida daaliban imka ee dawladda wareestay lagu heshiyay in al shabaab u furaan iyana wax Soomaaliland ay ogolaadaan qarinimadoodu dadan Soomaalida baylahad ee baabaday ayay wax ka qaban karaan wax suugi karaan qol iyo abaar baan soo waxan daawanay Soomaali meel kasta joogto maanta inta ka fayo u dhisan waa inta Soomaaliland alaala waxa soo raacday Puntland aan Jubaland waa la dadka lafteed laakiin goboladii dhexe iyo intii kale dalalka Itoobiya ku jirtay waxan daawanay meeshan la ilaahdo isku leeyaan beesha Ciise iyo Cafarto waa Soomaali waxaa la dagaalamay ciidankii Cafarta iyo booliska dawladeed ayaa reerkii shicibka la dagaalamay oo kuma maalin walba oo yeeyay inta saar dagaal ee Canuufa lagu baabiyay halkaa lagu baabiyay wabiga Hawaasan ku cabeynaa loo diiday ciidu miciin iyo ciidu hadlay si xad dhaaf ah isma jirto ciidamada dawladeed baa la dagaalamay waxaan daawanayaa gurra dhaamoole iyana waa koonfurta kale ee Soomaalida iyana waa aad maqlaysay urumadii oo yana soo weeratay oo dabar goynaysa oo ciidankii liyu booliska urumada iyo kuwii dawladdu ay la dagaalamayaan iyana aan cid ugu gurmeyn shacab farabadan yihiin labaduba halka ay ka qeylinayaan waa ummad Soomaaliyeed dawladda dhexe Itoobiya ma difaacayso ciidan ay qorteen oo liyu booliska leeyin ma jirto marka waxa weeyaan meel walba baylaha Soomaaliyeed iyo ol iyo abaarba inkaar baa ku dhacay Soomaali inkaartu waxa ugu dhacay markay diinna ku dheeqan waayeen dadnimadii Soomaalimadan ay ka tageen qaab ribaaniga kugu imareysa waa hooyo war istaqfurullah dhaha waxaynu isu nahay isirkaan nahayna hala garto haari guntay ka toolatahay Soomaaliland nahay la mid ah Soomaalida kale war kuwan la heshiiyay al-shabaabna dhaay loogu fura ummadda Soomaalida kalena wixii gargaar loo fidin karo ama Itoobiya laga hadlo ama meel kale laga hadlo deewayn wax laga qabto inaan loo gurmaday u baahiyin aan ugu dambeyn Cabdullaahi 26 sano ayaa ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay xornimada ka qaadatay maxamiyadda Ingiriiska bal maxaad fariin u direysaa bulshada ku dhaqan deegaanada Soomaaliland taasi waa hay'adda maysa waxaan ku darsanaya waxaan dhigaysaa barnaamijka Voice of America iyo BBC joogtaan lugista Voice of America barnaamijka ka baxa maamul bakood iyo barka soo gala oo barnaamijka dhaqanka laba barnaamij la leeyahay iyo dhaqanka la leeyahay suugaanta waxaa lagu soo qaaday Voice of America laba meelood oo laba magaalo waxa weeyaan Boorame iyo Laascaanood hadoo fiirso waa labada meelood waxa laga hadlayaa dhaqanka Soomaalida iyo fanka labada meelood ee dhaqanka Soomaaliduna wuxuu ahaa Hargeysa hooyadii fanka hooyadii dhaqanka lama soo qaado waa la yaabaa waa ninkan meesha u madaxda maxaa waxan ku qasbay marka waxa weeyaan taana bal qolada TV-ga waxaan u arkaa waxyaalaha dagaalka xun ee saqajaanimada ee Soomaaliya gudaha iskoolo ka haysta inuu ka mid yahay ninka BBC uu madaxda Voice of America kana waxa leeyahay gobollada Soomaaliland iyo Soomaaliya dawal hadii si naadi oo qaar ka saarina fan baa laga hadlayaa dhaqan fankii dhaqanka dameeshu waxa runtu Hargeysa Soomaali marka laga hadlayo runta marka la sheego waa meeshii fan ugu horeeyay samaysmay meeshii idaacadu ugu horeysay Soomaali ku hadashka abuurantay waa meeshii ilbaxnimadu ka soo gashay bay amshir waa marka aad albaabkii aqalka xilo ila daaqada aan ka galo marka waxa la leeyahay qolada Voice of America ugu tirtana dagaalka lagu hayo Soomaaliland ka mid baa tiina ka daayay intaas aan oranaya waxaan u soo noqonayaa ummada Soomaaliland ah waxa la xusayaa 26 Juun maalintii aynu gobolnimada qaadanay taa waxa la leeyahay waxaan u hambalyeynayaa magaca ummada Soomaaliland meel kasta ay joogaan dadka ka soo jeeda waxaa la leeyahay 26 guurada aynu xusayno dee waa Ilaahay bay na siiyay 26kii xamar baynu geynay waa la soo celiyay dhiig badan baa ku daatay
dhimasho badan baa ku dhacday marka nabad baynu maanta ku yidhiina alxamdulillah ilaahay aanu shukr u naqno wixii inaga dhexdeenaana aan isu dul qaadanno aan gacanta isqabsanno dal iyo dalbaa waynu dhisannay imagana wixii inaga dhimanna dee waxaynu oranaa talo wanaagsan iyo isdugsi wanaagsan ayaynu ku meel marin karaynaa marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan sanad guuro wanaagsan guul iyo gobonnimo ayaan ummadda soomaalilan u rajeynaya uguna baaqaya inay dowladnimadooda iyo dadnimadooda iyo walaalnimadooda intaba ilaashadaan intaasaan kaga baxaya daawadayaal waxaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka taariikhda sooyaalkii ka soo wareegtay markii bulshada soomaalilan ay xornimada ka qaateen maxamiyaddii ingiriiska oo haatan laga joogo 26 sano barnaamijka waxaa marti igu ahaa siyaasi cabdilaahi cabdi xaaji cumar xirsi oo ku magac dheer cabdilaahi jawaan barnaamijkan mid lamida intaan daawadayaal ku kulmi doono waxaa idinku dhaafaya sida iyo nabadgelyo.